gudoomiyaha xisbiga cadaalad iyo daryeelka u ciday gobolka Togdheer oo dhawaan xubnuhu ku jiray ku dhawaaqeen inay iska casireen xisbigaasi iyo xilalkii ay ka hayeenba maalmo yar kadibna dib uga noqday arintaasi iscasilaada ayaan wax ka weydiinay sababta keentay inay dib uga noqdaan go'aanka ay ku dhawaaqeen waxaana u dhacay wareysi kooban oo dhexmaray sida tan dhawaan adiga iyo laba xubnood oo kala afhayeenka guud ee xisbiga iyo gudoomiyaha gobolka Marwada Jeex waxa ku dhawaaqeen iscasireen magaalada Hargeysa xubnaha social warbaahinta la hadlay iyagii xisbiga isku duuban waxay sheegeen ka noqdeen aduu sad ka qabtaa dareenka iscasiladi bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin maxamed nooto markii hore aad iyo aad dad mahadsantahay haddaan ka jawaabo su-aashaad weydiisay waan la qabaa waana ku raacsanahay isku mid baan nahay markii horena waa ku socnay maaragtay diidmada ay xisbigu diideenna waan wada ogeyn wayna soo wada jeediyeen anaga la sii shaqeyno maadaama wixii aanu tabanay aanu tabanaynay la daboolay waxyaabaha tabanayseen maalintii dhawayd waxaa ku soo urursan inay tahay markii su-aalaha la weydiiyey gudoomiyihii musharrix madaxweyne ku xigeen xisbiga oo aan la dooran waxyaabaha la tabanayay waa dhaldhamiyey baad maxaa la qabtay laydin dhibay keliya ma ahayn adigu waxyaaba badan oo ilan dee saxaafad baanu joogna oo arrintan ku hadlayna inaan xisbiga gudihiisa haydo maan ugolo keenin wixii aanu tabanaynay markii horena gudaha dee kelmadaasunbaa ka baxday afhayeenka oo runtii si sharaf le u sheegay se laakiin wixii aanu tabanaynay gudaha iyaga ah waanu dhamaysanaa marka waxaad leedahay musharrix madaxweyne ku xigeen xisbiga waa la dooranay dhaqso insha allahu dhawaan baa la dooran doonaa haddii ilaah ka dhigo mas-uuliyiintan markay ka noqonayeen adiga makaasoo talageliyeen iscasilaada markay dib u noqonayeen inay dib ugu noqdeen xisbiga haa waan wada joognay maan hargeysana wada joognay ilaa iyo markii aan ku wada dhawaaqnay ilaa iyo markii ergadu noo tibi oo ugu horreeyey maaragtay xogayaha arrimaha gudaha cabdiraxmaan maxamed cali oo runtiisii baxalli arrinta uga qayb qaatay iyo xubnihii kale labada xubnood kale la socday waxaan ku idhaahdayey saayay ku gutaray in hawsha lagu dhameeyo markii dambena arrinta baahiyo xisbiga kale iyo gudoomiyihiiba gaarsiiyey markiina magaran saayay ergadu noo tibi waa la joogay go-aanka dambe markay gaadhayna waa la joogay waan la ogaa marka waxaan kuwada socona bahay maadaama ay iscasiseen muddo laba cisho ama hal maalin ka dambeysay inaad dib ugu dhawaaqdeen inaad xisbiga dib ugu soo noqoteen meel ceebin ku may nagumaha nguma ahaynoo ceeb naguma ahoo ceeb waxaana nagu ahayn marka horeba saddexdayada xilalka waa naloo magacaabay guddida fulinta iyo guddoomiyahaana xilalka noo magacaabay waxbaanu tabanay xilkii waanu dhignay mar haddii aanu dhignay laba sheebaa markaan xisbiga u yaalla inay naga yeelaan inay naga diidaan way naga diideen in wadayaga awooddana yagaaleh way naga diideen waxay nagu yidhahdeen ma yeelayno iscasiladiina wadahadalna ma nala furaysan haada wadahadalka waanu idala furaynaa wadahadalka waanu la furnay waanu dhammaysanay wixii maaratay hawshii gudaha iyaga taallayna si wacan baan u dhammaysanay shaqadiina halkii baan kusii wadanna insha allahu tacaala marka xisbiga maadaama warbaahinta soo istaagta tiraahdeen xisbiga waanu ka baxnay xubinnimadii iyo weliba xilligii waan iska casin siduu dibidii ku aamini karay wuxuu nagu aamini karayaa marka hore kibirku baanu tegin rag garanasaayey dee xisbiga meel maanu ahayn duruufo ayaa jiray dee magaranasaayey aanu magaranasaayey u arkinay dee in la daboolo oo xisbiga dan u ahaa wixii xisbiga dan u ahaana way guddida fulinta iyo magaranasaayey madaxda xisbigu way nala garowsadeen inay waxaani wax jiran yihiin kabacdina waxay yidhahdeen waxa waa la hagaajinayaa marka aaminaadu markii horena wayna aamineen haddana wayna aaminsan yihiin maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto telefishinka caalamiga bulsho magaalada burco